Gudoomiyaha Gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Muuse iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa kormeer indhaindhayn ku tagay deegaanada Koonfurta Gobolka Sanaag oo ay ugu horeeyaan deegaanka dib qarax yaarda. Safarka gudoomiyaha ayaa daaranaa xogogaal u noqoshada xaaladda abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada iyo weliba dadka soo guurtada ah ee deegaanadaasi ku soo hayaamay. Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag socdaalkiisan ku weheliyay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida xubno ka socday guddida abaaraha isuduwayaasha caafimaadka deegaanka biyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka saraakiisha ciidamada kala duwan hay'adaha keer kandhalite WFP Saf Children iyo qaar kaloo badan isagoo gudoomiyuhuna halkaasi warbixin xaaladda deegaanka kaga dhagaystay waayeelada labadaasi tuulo ee dib qarax yaarda. meesha tan waxa weeye waa la isugu soo guuray ummado badan baa yimi ummada horena way tiilay dadkaa soo guuray iyo dadkii hore u yeel waxay u baahan yihiin dhaqaale xagga amniga waa qodob xagga caafimaadka labo xagga biyaha saddex xagga waxtarka iyo soo dhoweynta dadka inoo yimi ee walaalaheena intaas oo gobol ka soo guuray ee abaaraha ay ka soo reeday weliba waxna u lafaaqan yihiin in la dhex maro in wax la talo in la soo dhoweeyo in culays baa soo kordhay fadhiga laga kaco marka hore xaaladayadu waa xaalad nabadgelyo tuuladan waxa leedahay dib qarax 83 kilomitir bay u jirtaa gobolka nabadgelya taalla dhulku ma leh ceelal ilo biyood waa berkada biyo xareedada waqtigii roobkii deyrtuna wuu ku yaraa sidaa la ajigeed hadda berkadihi waa dabagoosi degmadii soo hayaantay ka yimi 4 gobol gobolka mudug bari nugaal iyo sool hayaanku annaga waana soo gaadhay waxay u baahan yihiin waxtar waxaanu jecelahay maanta mar haddii gobolkii iyo hay-adihii ku dhan yihiin in arrintaa wax weyn kala qabto waxaynu dagaalka leerdaa ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Warsame dhowr kun oo reer baa isugu yimi ilaa halkan ilaa dib qarax geedigu waa is haystaa iyo xooluhu xukuumadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa gurmad ballaaran baad iyo biyo daawooyin caafimaad dhinac kastaba deegaanka haddaanu joognay iyo dejin aanu dejinno iyo biyihii iyo baadkii wixii yaalay waa nala quuteen nolosha labaad dadkaas wuxuu u baahan yahay soo guurtada ah inay helaan waxay cunaan oo calaf ah oo cunto ah. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka socday golaha guurtida iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxaanu hadda u soconaana oo gudoomiyaha kula soconaa balwaxa gobolka ka jira waanu ka warhaynaa in lagu soo hayaabay gobolka marka hadda waxaan reer daawey waanu ku soo koobayaa si wacan baad hadalkana usu dhigteen wixii dowladaad ka hereysana ka hesha wax kalena dee waad mar laba wada hala wax jiidan waxaanu u dooranay ee aan uga horeysiinay weli jiid kale umaanu bixin laba arrin baa jiidan ka jira abaaro waa ka jiraan culays dadweyne marti inuga ah oo soo hayaamayna way saaran yihiin labadaa qodob bay daaran tahay sababta aan u dooranay inaan jiidan ugu horeyno habeen baan kursiga joogay waana sanad dabadiiyo ugumaan iman kharshiyaad iyo wax yaala insha allah bismillaahi kariim saddex booyadood oo public ah oo dadka martida ah ku soortaan baan idinku shubayaa maxaan ku raadayaan insha allah bismillaahi kariim wixii kale baahiyaad ee aasaasiyana waynu isku xidhnaanaynaayo ilaahay kii u horeeyay ee aanu idinku nimaadno unbu noqonayaa kii u dambeeyay insha allah noqon maayo waa Cabdirazaq Xaaj Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila magaalada Caarigaabo.